السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت وعن وناكسن واسوصن نقضن بي اني بقاه عدفتاح قاس يوتيوب كالي قد دعوان اسنو عدفتاح قاس طلو ما تبحي نوضا مرة اكشن با دي باد كوبان دون دي ان ابن نسو دويني يا اخيرت ايقو عصوب يا انت اي من دونتا وحان ايقو عصنا يا ان سبسكرايب ان سارتين لايك تا كومنتي قا انت لسكو شقاني انا سي مورال انا وهيرو سأني يوتيوب بحث سوي لو سوق اليوم أبد ما سنتين نشرتكم أنتم سان شيء وردن هنا عم أنتم حني هيا وحني هيا لبي يوتيوبر أو لتشن الأوضوا لبدا لتشن يك لي تلوني هو يوتيوبر لتشن الأوضوا برواد اللي يقدون تيري وحنو هيا لبدا يوتيوبر وحي كليهين الدرس لي يسيك لبدو با وطن كويتين الدرس هذا وجوه صنوعي ولسيك نوك مقيه هاي labada la jamba waxaan barbardhig dhigaynaa marka waddankii tageen sida loo soo kala dhaweeyay waayo meel baan wax ka eegay meesha baan rabaa inaan la eegtiin idris la wuxuu tagay jigjiga sida loo soo dhaweeyay la eega bal idris la furay inaan ku horeynaynaay bal idris la taawada ninka maad garanaysaa ninka maad garanaysaa قاعد بقول لك نقرصها وانا بقول صغير يا زلمه قصه مش بعرف ليه فهمت معناها وعم نقرصها ما دام ماشي في تشي ماشي ولا شت هاي ماشي اوكي مديت هاي لان يتا سو غران يا انا ولو يوتيوبر يا هاي او دتك الصومالي او بدا غران يا حسني سو انه حلقه حلوه هي قصه بس مش بعرف ليه لعبت الى صار قال لي خلاص على ويدي waa xasan tahay inuu qofadaan gelin lahaa adag tiga oo ciil lacabad oo sfaasir iyo adeeg marka la tintay waa sahal gelin bal la daawada idigu ma way noor dhic baayo bal ila daawada wuxuu saxdaa xilli iska dhaafin qof meel kan faafay suuq buu dhaxgalay ardaydii iskoolku soo dhigtay wax ka soo bartay iskoolku waa wiil waaye iskoolka laftigiisi hor istaagay eeg cogu ardaydii soo dhigtay kulimaad garanaysaa laba weydii laba kuma garanayna gata gata bal ilaahay wadaa waa bal garan waayay ilaahay meesha kan inuu garan waayay ana la garanay meesha kan bidda tele kan garan waayay halka laga garan kale garan taariya ay aniga ma garan saaniga ha garan alhamdulillah okay ma garan sido taariya alhamdulillah taariya sawta ah saddexdu arkaa waxa ku garanaysa saddex arkaa waxa baan garanaysa wana ii beeni gaas diga idris wada ii beeni hay waxa iga daran ma garan saa qof wuxuu ku cilciliya ima garan sidmiya haddii jigjiga laga garan waayo oo jigjiga ay yidhi falaa ka keenay tayba arsan xaq aan ka armin mina wax qari kar mina qof kale horto loo sheegana waxa muhiim ah weeyaa haddii saddex hadii weydii hal qof garanay saddex weydii hal qof garanay baa wadaa video aan ma garan taa adiga ha ina wax duuba wada arkaysaa laakiin nin odaya oo wax iska iibsanayo oo aan u maleeyaa arute ayuu kuuli ma garan saa aniga ma garan saa ninka odaygii wuxuu ku yiri waa ku garanayaa isa sawtu ku garanayaa suudini maya wuxuu yiri waxaan ku garanayaa inaad wax duubayso ha ma fadu ka wari meeto oo kamaradu tu ku qabto dabcan waad garan kartaa waxba duubaya qofkaas sawtu wala garan lahayn laink oo qof kartay laink walaay sawtu qof baa ruuxi taa qofka tii adiga ilaahay saaxad adiga xilay wuxuu gaari xitaa ku raado war youtuber baa raa inuu jidid istaago war idris la raa isheedi garo idris leeyahay youtube ku oo dhigay san hore u sheegnay waxaan isbarbardhig dhigaynaa labada legend ee youtuber idris le iyo siki
سي كي بان مدعينا وحال نو دهنا وحال نوشريا سي كي بان نوشريا وحال لداوتين وضي قلت لكم كي بان لداوتين درسلي بلين كان وحال نوشريا سي كي بان نوشريا يوم مقدش برسلو سلوهي برفيلو وين لداوت waaqiina ku soo dhacay dagtay meel dal oo shacaw CK CK le ma Ronaldo aniku Messi ba wadareem remo di shorta ay dar waxan balayeenaya sida quruxda badan leh ee shakhsiga youtuber ka ama wax sameeyay qofan ay soo dhaweeyeen oo ku sii dhigayna waxa sameeyno ma fahanteen Albert ugu mahadsantiin way waxad mooda ciyaare adduun ninka meesha lagu qabanayo waxad mooda Manchester United la joogay garoon kan riyal la joogan mooda bal ila socdo bal ila dhameystir video waxay ka darawad garaysaa 10 kamarood baa loo soo wadiyay waa madaxweynaha madaxweynayaashaasa loo soo dhaweeyay madaxweynayaasha ugu qaarsan adduunkaasa loo soo dhaweeyay maasha Allah waxa aad noogu farxa weeyaan reem qudusha baal dahabaad ka qaadatay qaybtii dubarada ama la jinkaas adiga u soo dhaweysiin halka ka wada oo eeg hawsha ka laga wado anu dhiirigelin mudan ni wadaayo qurxa waxaa ee tabs barbardhig adigu labada fiidiyo wad la daawatay waxa la hadlayaa shakhsiga daawanaya adiga laftiga daawanaya qoraal la yaa adiga daawanaya ii jeeda labada fiidiyo is barbardhig garab yaala bar u fiirso ninka waxa la soo dhaweeyay si aad yaabayso iska dhaaf muqdisho ma ahayn de muqdisho meel kasta hoos timaado Soomaali ku taala waxa la soo dhaweeyay si qurux badan oo de u dhaw meelaha Soomaali u dhaw oo dhan balo soo dhaweeyay waxaan moodaa ciyaartu dadka soo dhaweeyay way garoon ku jiraan waxii garoon ciyaar ciyaarayaan waxa filayaa in ay ciyaarayaan kubad youtuberada iyo wariyashan filayaa waasi macnaha ma hubo SLS stats baan aanu ku daawaday ciyaarta markii ciyaar dhacay zone de ama waan daawaday video ga waan daawado labada video soo qorxay kana waan soo daawaday kana waan daawaday soo qorxay maadna ma taqaanay u daawado kulli waa riyali bar markaas farqa u dhaxay muxuu waa ka idris oo naga soo dhis aga shacabka naga soo dhis shacabka naga soo dhis bishis shacabka naga soo dhis lixin baad tahay laftigaaga ma garatay shacabka naga soo dhiso ebani islaam demand email soo joogtiin video maanta aan noo hayi ka soo ha wana wada daawateen oo filayaa ka bogatay si aan share gale please adoo raaliya like tan nasi saar hadii aad ka cusub tahay soo dhawo subscribe ka noo saar si aan dhiirigelin badan aan u helo dhammaantiin aad gudmaha sintiin tartan kastana kama maahanay xitaa fanaaniinta soo wada warwaabi waaday fanaaniintan inoo soo wada labada fanaan ee jana ugu dambeeyay baan soo wadaa insha allah haddii ay ka noqon doono ma garan karo qaybta commentiga aan ka hadlaya fanaaniinta asleedahay way tartamay taageersan tahay commentiga hoos noo soo qor labada la jan ee youtuberna adigu ka taageersan tahay commentiga nala wadaag commentigaaga waa noo muhiim hoos ugu soo qor si aan hadhow walaalnagu la qaaday uska saarno وانا مهسنتين سلام الله